This year's session also coincides on. رئيس الوزراء دالك الصومالي حسن علي خيري او خطبت كتشيدين عيي قولها امان كي قرامة ميدوبي ايا شيغين حكومة دي سواي قولة مهيمة كاردي تقالي هند حركة دال شباب بلسي وحاو شيغين عنا قبطين تردين عهوبك اي هاي ستا دالك الصومالي اي حد ديسو ان اي قولة بدن قاردان سيدو كلان وحاو شيغين ارقاق حسدو اي تهاي ميد كميدا عقب اضاها عكران اي هاي ستا دال كيسا اي دونا او شيغين عواقب كاكرد شيارين تاسيل لغا دري ميكرو قودها بعالمكا وحانو شيغين لو باهن يهي ان لصميو dadaal kasto oo lagu dhimi karo kobaca iyo waliba la dagaalanka ururka argagixisada caalamiga ee IS iyo al-Qaeda kuwaas oo uu sheegay inay saameyn weyn ku leeyihiin caalamka haase yeeshay waxa uu sheegay in cunaqabteynta dhinaca hubka ee saaran dalkiisa Soomaaliya ay si weyn u xadidaysay inuu guulo badan ay ka gaaraan haase yeeshay waxa uu sheegay in cunaqabteynta dhinaca hubka ee saaran dalkiisa Soomaaliya ay xadidayso dadaal badan oo ay sameyn lahayd dawladda dalka Soomaaliya dhankiisana waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay si wadi doonto sidii ay ugala shaqayn lahayd qaramada midoobay iyo waliba dhinacyada kalaba sidii cunaqabteyn looga qaadi lahaa dalka Soomaaliya. Xariin Maxamed Koosar, wararka TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.